bishii sagaalad hadduu saddex sano galay maalinku wiilkayga saddexda sano buuxi dadka snapchatkayga ku jiro aabihii wuxuu u soo gaday way arkeen marka wiilkayga hadduu saddex sano galay bishii sagaalaad uu galay saddex sano gabadhaydana sanad iyo toddoba bilood marka ma rabi inaan saqiiradaas gaalo isaga geeyo ina waa u baahanahay saa idiin sheegaba shimbir gacan midigta go-an tahay baa ahay inaad garab istaagtina insha allah idinka rajaynaya mana rabi inaan idinku dheereyno aada kulli xaal ayaan lahay ilaahay ummadda ma aragtay ilaahay qofkuu jeceliyo sideedaba ibtileeya maanta waxaa garabkayga ka baxay flii khayrin minha waxaa kaloon ku rabaa inaan ku bilaabo hadalkayga oon u duceeyo zowjkayga caruurtayda aabahood iyo idinkana walaalkiina soomaaliyeed oo ilaahay naga jeclaaday allaahuma kfir lahu warxamhu wacfi canhu wakrimhu nuzulahu wasic madkalahu waqsulhu bimaa athalji walbardi wanaqihi min alkhataaya kamaa naqayta ثوب الأبيض من الدنس وبدله دار خير من داره وأهلي خير من أهله وزوجة خير من زوجه وادخله جنة وأعده من عذاب القبر وعذاب النار اللهم آمين يا رب اللهم آمين يا رب وحان إذ الله لما أنتينا ولا لذي الصومالية إن كل ما أنت يعني مو هذا الكمال عن كبلابو ما أوجي إن الحمد لله على كل حال ايان لها الهي امد ما اركتي الهي قفكو جعليو سيدي دبي ابتليا ما انت وحا قرب كيغا كبحي او نغا وضا بحي از مسلين اهاني از دا امد الصوماليين ولال قالي اه محترم اه افقابا انت قف بني آدن اه او وناكسي هينه وناكسن او ما انت قف والبا او مجعي سمغلا او خير كحسايو waxaa ilaahay uga baryaa meeshan guriga uu ka baxay meel ka wanaagsan inuu ilaahayna ka dhiga qabrigiisa rawda min riyaadi aljanna allaahuma aamiin yaa rab adduunkan waa isku weyno waa isku seegnay meeshan adduunya daarulibtilaa laakiin waxaa ilaahay ka baryaa meesha aan meel ka wanaagsan inuu ilaahay nagu kulmiyo aniga asaga iyo intii axibadiisa ah iyo awlaadiisa dhammaanbo allaahuma aamiin yaa rab asxaabi raali noqda hadalkaa iga dhudhunsa meelaan wax ka bilaabo ma aqan bcause wax haddaa hadal waa hadla haddaan dhaho waxaa ka baqa inay saacada iyo inoogu qaadato laakiin waxaan ku dadaalaynaa hadalka inoo soo koobo biidnillaahi alkariim maanta marxuumkaasi wuxuu ii ahaay iyo siduu ahaay kolley anay iga muuqatay oo ma aragtay haddaad aragtid gabar xaas ah oo faraxsan oo qurux badan oo kalsooni ka dambeyso oo mar walba wejigeedu smile garaynayo dabcan waxay kasoo kacaysaa guri wanaagsan iyo zowj wanaagsan kasoo garab toostaa maanta ma dhahayle ma aragtay zowj ayaa iga baxay no zowj igama bixin oo zowj waa la heli karaa wax laga kabsan karo waaye laakiin maanta gurigayga waxaa ka baxay qof casiis ah curadkayga aabihiisa ah gacantayda midig ah saaxiib ah waalid ah advisor ah la taliye ah yani ma ogi meel aan ka bilaabiyo haddaan dhaho maanta wanaagiisaa ka hadla of course ma soo koobi kari laakiin ilaahay waxaan ka baryaa sidaan anigoo raalli ka ah ilaahay nafta uu uga qaaday saa adduunka raalli uga ahay inuu ilaahay isagana aakhiradiisa raalli uga noqdo ayaa ilaahay ka baryaa mar walbana waxaa ilaahay ka baryaa meeshaan saa waa isku seegna waa isku weyne daa dunyadan meel ka wanaagsan inuu ilaahay inoogu kulmiyo allaahuma aamiin yaa rab rahaanti asxaabey gacanta midig waa igo-an tahay leen dhihi karaa waayo baalasha aan ku biibaayo asaga ayuu ahay riyooyin walba oo maanta aan lahaay horta hadda ma idin dhahay riyaa leeho riyooyinku waa burburin dabcan sababto guryaa guri walba tiirowle tiirka markuu jabo gurigu waa dumaya dabcan saad ogtihiinbo riyooyinkii oo asaga ii dhisay oo asaga igu yiri niyeyso waad helaysaa wax walba baalashaan ku biibaaye waa aragtay shimbirtu hadday labada baalay ku biibto mid haddii uu jabo ama ay ka go-do ma biibi karto saad ogtihiinbo shimbir marka maanta labadeedii baal kamida ka go-ay ayaan lamid ahaan dhihi karaa boqolkiiba boqol weliba baal lema dhihi kara gacanta midiga igo-an yani si exactly haddii aan u qeexo xaaladayda laakiin alxamdulilah calaa kulli xaal maanta ilaahay wuxuu iiga reebay
sagaal caruur ah oo labadooda ugu yar yar yihiin marka wiilkayga Cabdiraxmaan iyo wiilkayga Maxamed Abshir ba labadooda marka arko waxa ii muuqdo aabahooda waxa rajaynaa siduu ilmihiisa u jeclaay siduu axibadiisa qaraabadiisa dhamaan oo u jeclaay in ilaahay noogu kulmiyo qof walba adduunka ku jecla inuu ilaahay aaqra noogu kulmiyo ayaan ilaahay ka baryaaya laakiin waxaa la yidhaha soomaalidu waxay ku maamahdaa nin wax dhalay waa dhuuntee ma dhimanin maanta markaad aragtid wiilkiisa curadka Maxamed Abshir iyo wiilkayga Cabdiraxmaan waa labada qof ee zaa'id aabahooda ugu eg so as long as labadaasi nool waxaa dhihi karaa Abshir waa naga dhuuntay ee naga ma dhimanin of course qalbiyadeennana waa ku jiri doona intaan nolosheena aan ka noolahay ilaahayna waxaan ka baryayaa sidoo jeclaay inaan naqdo sidoo jeclaay inaan naqdo wuxuu jeclaa inuu qabto oo sameeyo aan ilaahay ka baryaa hadda rajadii waa burburtay laakiin ilaahay waxaan ka baryaa biyoomna ilayaam inaan yacni waqti dheer oo aad u tiro badan ayay qaadanaysaa inaan ka kabsado san soo sheegaba zooj waa laga kabsan karaa oo nin hadduu baxo nin kala imaanay laakiin waxaa laga kabsanayni waxa weeyaan nin 24/7 heeganku ah garabkaaga ee ku dhahayo wax walbood u baahantay niyeyso waad helaysaa ana isku kaa korsaaray ha ka welwelin ka jiifo ana isku kay halay inaad aragtaan hodantii qosleysee faraxsaneyd ee quruxda badneyd ee kalsoonidu ka muuqatay ee waqti badan ay qaadanaysaa inay soo laabato saa idiin soo sheegana maanta waxaa la mid ahay shimbir baal ka jaban yahay oo biibi karayna amase duuli karayn saad u fahantaanbo marka idinka waxaa idinka rajaynayaa asa ummadda soomaaliyeed iyo walaalada soomaaliyeed inaad garabkayga istaagtaan oo please adiga ilaalisaan commentyada negative-ga ah sababtoo ah shalay markaan comment negative aan arko qofka koowaad uu sheegaa asagoo wax idii jiray saas ma leedahay waxaas karuga bax qofka qof ka fiican adduunka ma joogo yacni ma dhowo yacni kaamila ah uu idhahay no laakiin qof walba qofkiisa u wanaagsan ayaan ka wadaa waxaana rajaynaa inuu ilaahay agoomadan igu asturo labadayda iyo toddobadaas kalebo oo hooyo wanaagsan aan u wada noqon karo sagaalkooga waayo toddobadaas kale oo marxuumku ka tegeybo ayagaba agoomo waaye oo hooyadoodii labada ahay hooyo kalena waa noo joogtaa oo toddobadaas kale noo dhashay maamo farxiyo ladho intaan ayadana aan ka salaamay 114 oon ilaahayna uga baryaayo ilaahayna uga baryaayo inuu cimri dheer ee cibaado suuban ilaahay noo siiyo oo ay noo ahaato booskii aabbaheen Abshir joogay zoojkayga keliya ma ahayn ninkayga aabbo yahay saaxiib uu yahay wax walba uu yahay boosku Abshir joogay inuu ilaahay ayadana saanta noogu dheera ilaahay ka baryaaya allahumma amin ya rab idinkana caruurteenu agooma ma ahan waayo idinka ummadda soomaaliyeed ayaa hooyo iyo aabbo iyo adeer iyo abti iyo habreer iyo eedaba u ah waxaanan aad uga mahad celinayaa dhammaan walaaladii ila damqatay ee xanuunka ila dareentay oo kow ay ka yihiin walaalada aan isku majaalkana amase isku hawsha aanahay ee youtubers-ka ugu hormarinayo tiktoker hadihin instagramers hadihin snapchat hadihin facebook page-yada hadihin been ma sheegayo yacni markaan arkay ducada sida khalqiga ummadda nabi maxamed ay ugu duceynayeen marxuumkaasi ayaa qalbigu ii qaboobay oo ii degay oon ogaaday anooba awal ogaaday haddana sii ogaaday inuu qofkaasi yahay qof ahlul khayr ah sida ay diinteenu qabtana qofka saddexda su'aalad hadduu ilaahay mootiyo oo maalin jimcana iilka la dhigo qofkaasi soo rasuulkeena calayhi afdal kuna saliya khayrka aan qaadan calayhi afdal salaatu wasalaam qofkaasi ilaahay cadaabul qabriga waa kana jeeyey soo waxaan rajaynayaa inuu ilaahay cinda su'aalka uu sabitay uu ilaahay nooga dhigo qabrigiisa rawda min riyaadil janna labadan toddobadaas kale hooyadu ay marka laga reebo maanta labadan agooma waayo ayaga wali yaryar waxaan rajaynaa inuu ilaahay igu asturo korinshahooda uuna ilaahay igaga dhigin ilmo ma aragtay aan ku tabco korinshahooda uu ilaahay iga dhisu aabahood baariga u ahay waayo aabo baariya dhalay sagaalkaasu adduunka kaga tegay aabo baari uu ilaahay nasiib u siiyey su aabahood baariga u ahaa inuu ilaahayna ayaga ka dhigo baari awlaad baari ah waayo ilaahay subxaana qaadir wuxuu yiri waxaan ka xishoodaa inaan ku cadaabo taxtal ardiga cabdigayga oo waladun saalixun yadculahu fowqa al-ard yacni
أدون كيغان كحشودا إنان عرادو هوستيدو كعذاوة أساقو ولد سالح إه أدونكو كوركيسا أو أقود عينا ولهايو رب يرحمهما كما ربياني صغيرة وحا إلهي كبريا ساقال كاس إنو إلهي كديغو كوي والدكو ده خير كحوصة أو أدعي اللهم آمين يا رب وحا إنو سوهرتي والعالذي ده قاليغ إه قيبتا يوتيوب كينا أيا إنو سوهرتي علماء بدن والا تشتي أو كوكو يا شيقين الشيخ أسولي إلهي عمري داري عبادة سوبان هسيو إيو إمامة ده مساجد ده الله أن لا تشتي وحين إن يقول إيه أقولادين أو مباح إن قتي إن يوتيوب كي يجسي وذن كده طبعا صوت كي يجكلي لكن يعني مو قال كي أو نقنا يا عورة ما دام أساي أن وضو إن أنا كنا وحن جعل هاي السنة أدون كوركي سمرحون كسرالية أن أوه هاي إن آخر هذا المرك أولين تاني حق أقدم بيو يقول لي هاي رالية نمديس أن أوه جوزو أيان إلهي كبريا أون إلهي إيغوا فجو إيه سقيرو إينا قبو جي أسايدا اللهم أمي يا رب إنتا سمركا لغا سوتوغو إن أصحاب تيدر عالغ لدى هذا الكي إذن كو ديري يان لإي قبنين وأكتي واسكا دلدلما إن إنتا سمركا لغا سوتوغو ولا لدى إذا قاليغ إه وحان رجينا يا إذن كان إنا تقرب إسيسان أني شلي طولي وحان أهاي هوي إيا آبو وضا شقينا يا أو عير قادنين أو دي ayega isku taagan oo ilmahooda kursanaaya ayaan ahayn laakiin maanta tiirki ugu weyna gurigeyga ayaa ka baxnaa ii daarnaaba iga dhameysaad ogtihiinbo ama saqof walba oo the feeling oo qalbi wanaagsan oo dareemi karo maanta ayaa idin kaga baahanahay dhirigelin maanta ayaa idin kaga baahanahay hadal wanaagsan sideedaba narsulka calaysaa suxuri akalimatu tayba ahsan min sadaqa ina qof wax siiso wax ka wanaagsan hadal wanaagsan inaad ii soo qortaan oo aad idiri gelisaan hadda u baahanahay inaad idiri gelisaan hadda u baahanahay inaad i garab istaagtan oo i push garaysaan waana idinka filaya biin ilaahi kariim waxaan u mahad celinayaa si gaar ah dhammaan ummada Soomaali shanta qaaradood meel walba ay joogan u soo duceeyay la qiiroday ka xumaaday ka dhidhiyay aada umahadsantihiin jazaakumullaah alfu khair qeyr badan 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 ilaahay idinkaga baryaaya saa ogtihiin bo aniga qurba ayaan joogaa marxuunkaana i keenay saa marar badan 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 aad ka dhiraagsantihiin bo marka aniga tee marxuunkuna waa shaqaysanay anigana waan shaqaynay hooyo aabowda shaqaysay ilmuhu kursanaya ayaan ahayn tabcan hadda boskii aabe ayaa baxay ana hooyo aabe so laba mida ii gudboon inaan dee shaqo raadsado oon baxo qofka marka la keenana xaaladaysa dadka Yurub iyo qurba joogaba way ogihiin oo faafahintaas uma baahna inaan baxo oon dee shaqo tago oon ilmahaygii bariiska u soo dhacsado iyo inaan YouTube kaygaas aan intaas aside isaaran tahay aan ka shaqeeyo tan YouTube ka ayaa ii fududaatay run ahaantii sababtoo ah sida dadka social media ay ku xiray ogihiin wali lessonkii ayaa qabiye iga ah number 1 number 2 ne ilmahaygii way yaryar yihiin 3 sano wiilkayga bishii 9aad ee aabihii go'ay buu galay ahayd ay u bilaatay gabadheedana saad ogtiin sanad iyo 6 bilood ay sanad iyo 7 bilood ayay hadda bilaabatay gashay ilaahay ha ilo koriyo allahumma aamiin ya rab so waxa idin ka rajaynayaa inaad igu garab gashaan 4 bilood ee asayda aan saara ay saaran tahay saa ognahay bo qofka diiniyan hadii qofka ma aragtay la kafaalad qaadayo yustaxsan inay guriga joogto maadaama qofka asayd ay wada loo baahneen in la arko so maanta aniga oo fiirinaya dhinacii diinta waayo ani diinta number 1 ee maadaama dad muslimiina aanahay waxaan rabaa marka anoo gurigayga joogo 4 bilood dekadi ba awl buu shaqaynaa halkii aan hawsheedu waa ka sii wadan doona biin ilaahi kariim laakiin 4 bilood inaad igu dhiri gelisaan channelka aad kor u qaadaan waay awl ba baalish lagu biiba ilaahi ka sokow idinka aheeden inaad channelka aad hore u wada ila 3400 waxaad gaarsiin kartaan aad gaarsiisan oo like saartaan oo comment qurux badan oo anigana markaan akhriyo qalbigu i xanuuneen inaad ii reebi doontaan ayaa idin ka rajaynaya biin ilaahi kariim waxaan rajaynayaa soo dhaqsiyaa bay inaad 300 igaarsiisan si halkii awl xaflad aan ka qabsan jirin ninkii abaalka ku lahaa channelkan ee tiirka u ahay ee soo aasaasay heli hoobana la garab taagna si loogaga bixin doono all the time sadaqa jaariye ilaahayna inuu u aqbali doono marka waxa idin kaga baahanahay Soomaali Maxamed awl naagda ninku tashanaysan aha oo nin baar yahaysato u shaqeynayo laakiin maanta waxaanahay hooyo laba agooma ahaysato
daawashadaas ay daawanaysaan like-taas aa saaraysaan kulay idinka wax ma lacag ma idinkugu fadhido laakiin idin like at the same time agoomadaas ayaa laga korin doonaa afartaas bilood keliya kadib de waaba shaqaysan doonaysa awalba hooyo u shaqaysanaysay awlaaddeeda aanu ahay marka taasaa kalifaysa inaan afartaas bilood intaan shaqo bannaan aan aadi lahaa ilmihii caring aan geel ama nurserysa u faantiin ilmihii inta la qaado waxa weeyaan in gaalo loo geeyo 8 saacin soo shaqaynaayo laga soo wado bas kor ka soo dib because laysin gaari waa yaala waa haysanaakii marxuumkuba ka tegay laakiin laysinkii yaa qabiya iga marka xaaladii ayaa jiq isku ah soo waxaa rajaynayaa inaadan hadalka xun adiga ilaalin doontii sababtoo ah yacni waxaan ahay qof dhabarka ka jabtay oo haddana dadaalaysa stiil oo rabta inay istaagto ay noqoto hooyo wanaagsan ay noqoto hooyo iyo aabo ay noqoto maadaama aabuhu jeclaa ilmaha in diin ay bartaan diin ilmaheedii barto say beri haddiiba ilaan lama waaraayo adduunka waa iga hore waa kaa daba imaanaya haddii aan aan ka hormar biyo mnil ayaa maydhahan ilaahu hooyada iyo aabahay u naxariisa yaa rabbi allah marka idinka arrinka saasay xaaladda u jirtaa soomaalideyda soomaali maxamed iyo walaalada qaaliga ee channelkayga specially ku xiran soo waxaa rajaynaa inaad ma aragtay aad garabkayga istaagi doontaan afartaas bilood ee asayda aan wado agoomadaana aad igu dhiirigelin doontaan inaan koriyo ilaahayna igu dhiirigeliyo idinkana waxaa idinkaga rajaynaya jazaakumullahu khayr inaad garabkayga istaagi doontaanna waa rajaynayaa biidni illaahi alkariim ilaahina awlaada ha ilo koriyo asagana ilaahay meeshaan adduunku waa isku seegnaa meel ka wanaagsan adduunkan inuu ilaahay nagu kulmiya ilaahay ka baryaaya saan maalin walba u jeclaa inaan wejigiisa arko biyomnal ayaa meesha meel ka wanaagsan inaan arki doono muuqii si wanaagsan aan ku indhodoogsan jiraa ilaahay ka baryaaya waa faiza hadalka marka asxaabay horta hodanay ilaahay samri iimaan ilaaha naga wada siiyo aminkan abshir aniga naftirkeyga caloosha aadi aadi iigi doontay dharka saan ugu sheekeynaysay allay raxma raaximeen adduunkana waa iga horey aan kaa dambeeyay adigana waxaan kaa qodsanayaa horta inaa cawooshaada xaratid awlaadaada korsatid hooyo karti lahaatahay maasha allah oo weliba gabar da-yar waxaana rajaynayaa ummadda soomaaliyeed especially inta ku xiran hodan online youtube channelkeeda waxaan idinka codsanayaa hodan waa arkoosiin laba baby oo aada iyo aada u yar ee haysataa hooyo keligeeda owlaadeeda korsanayso oo ma arkino si aad niyadda ugu istaan ayadana ma arkino ilmaheeda ay u korsato afartaas bilne niyadda ay ugu qabowdo waxay ugu soo noqonaysaa youtube-ka wax kale ma ahan maadaama ayada la keeno oo ninkeeda uu keensado allay raxma raaximiin waxay ku qasban tahay inay shaqayso mase banaanka u baxdo mase guriga ay ku shaqaysato marka hodan maadaama asay ay saaran tahay ilmo yayarna ee haysata beebiyaal ah ma isku kari karto inay banaanka u baxdo anaga muslimiinaan nahay waxaa loo baahan yahay gabadha marka ninkeeda oo ka geeriyoodo inay gurigeeda ku jirto meeshaas afartaas bil ay ku dhamaysato marka maadaama ay hodan tahay gabar yar oo weliba familkeeda inta joogin annagaa hooye aabo wah aniga garabkaada taagan horta hodan ahiin iyo hoobo garabkaada ku taaganay as walaal ahaan soomaali ahaan ilaahay dartiisaana ku caawina horta waxaana idinka codsanayaa dhammaan bulshaweynta soomaaliyeed inta ku xiran hodan inta taqaano waxaana idinka codsanayaa ilmahaas dartooda ilmahaas agoonta yaryar beebiyaasha ah in madaxooda kolleyba haddii hodan ay soo fariisato ay codkeeda ku bixiso barnaamijyada inta afartaas bil ay ka dhammaanayso asaayada ay ka degayso sida u fiirsan jirteen iyo sika badan hodan maantoo kale waxay naga istaagaysaa 1 million inay gaarto maadaama ilma agoon ay haysato ee ayada hooyi aabe ay u tahay wax walbana ayada ay kusoo fagteen waddankana ay ku cusub tahay waxyaabo badanna looga baahan yahay maanta waa hodan maalinta aynoo baahneed maalintaa garabkeeda istaagi laheen maalintaa ilmahaas waalid u noqon laheen maalintaa garbaheeda buuxin laheen abshir wuxuu u qabtay allay raxma raaximiin ma u qaban karno laakiin walaasheena inaa anaga garbaheeda istaagno wax alaal waxay u baahantaha u sameyno wixii aan samayn karno idinkan waxaa idinka codsanayaa dhinaca daawashada inaad badisiin aad si markay soo dhigto aada u fiirsataan subscribe badan aada siisaan niyadda aad u dhistaan commentka aada ugu
walaalkaaga qosolka ba hiilow galaa marka aa hadal fiican ugu soo qortaan kumanka ayadan iirgelini kasii qaadaysaa barnaamijyadeed aa fiirsataan intaasaa idinka codsanaa walaal intaasaan idinka codsanayaa walaalahayga soomaaliyeed hoodan online maanta noo baahantaa aan tusino in walaalaheeda aan nahay aan tusino in gabadhan ilmahan yaryar in garbahooda ay soomaaliya dhan ay istaagsan tahay annagoo dhan inaan garabkeeda istaagno annagoo dhan inaan hodan lasoo sufano ilmaheedana aan ma arkino ku dhiirigelino hadal macaan comment fiican subscribe badan aa siisaan lacag idinkuma guuya waxyaaba qaar lacag idinkuma fadhiyo subscribe-ka hodan maanteenu baahanta waa inaan u heelinaa waa inaad tusinaa soomaalina waa isku heelisaa gabadhaas ilmaha ilaaha la koriyo inta dhimanna ilaaha ula dhammaystiro aniga hadal badan ma karo aniga naftirkayga waxaawaa kheyraysanahay oo dareemi kartiin barnaamijkan intaasoo kusoo goobeynaa hodan maxaa ku dhiman saasaa inoo badan insha allah walaaladayda qaaliga qof walba oo marxuumkaas usoo duceeyana allaha uu aqbala yaa rabbi ya allah miisaan xasanaadkiisa allaha u saaro waana mahadsantihiin aada iyo aada u mahadsantihiin waana rajaynaa inaad labada garbood iga soo istaagi doontiin oo niyadda ii dejin doontiin ood afartaas bilood aanan dareemin inaa keli ahay inaa cidlo ahay ruxaantani xaafad cadaanaa deganahay soomaali muslim madow xataa ma degan xaafadaa degan xaafad cadaana waaye cid ii dhow male faa-iisa iigu dhow nusaac ayay ii jirtaa oo wadida weliba driving 30 minute eh way iga fogtahaa la dhihi karaa laakiin maanta ayadaa wax muslimna iigu soo dhow laakiin idinkaa maanta iiga dhow oo social mediayga ku jiro oon idin weyshtaa run ahaantii markaad aragtaan tiktokgaas lifeka walaashay amelino inta ka salaamaayo wehelay ii tahay waayo ilmihii waa yaryarihii markay seexdaan aniga gurigii keliyaan ku ahay cid soomaaliya ii dhow darisaan u wareegaayo daris ii imaanaayo ma lahan marka tiktokgaas meeshaas wacdigaas nafaan ka raadiyaa wehelaan ka raadsi yacni waayo gurigii qofkii waa kula deganaa moogtahay fadhiga markaad fiirisidba waxbaad xasuusanaysaa marka insha allah waxaan rajaynayaa xaaladan inay dhammaan doonto aanan ku gudbi doono aniga ilmahayga dhammaantooda waa rajaynayaa idinkana waxaa idinka rajaynayaa inaad saan walaashay faa-iisa idiin sheegtay awalba qisooyinkaan soo gudbinayay sawirada qisooyinka dadka aan soo gudbinayay ayaan screenka ku full ka dhigi doonaa ana gadaalaan ka hadli doonaa soo waxaa rajaynaa inaadan igu caajisin miseba aadan igu dhibsanin muddadaas asayda kadib haddii asayda ilaahay ii dhammaystiro oo marxuumka waajibkiisa ilaahay issaaray aan guto oon jeclahay saan shalay aan ugu ahaa baari inuu ilaahay iiga aqbalo oon ana isiiyo khayrkiisa asagana khayrkiisa ilaahay gaarsiiyo maadaama zawjadiisa aan ahay aad igu dhibsanin intaad afartaas bilood adi hadda 3 bilya jajab dambaa noo dhiman hadduu ilaahay maya dhihinuu nafta noo daayo waayo meel laysku soo jira ilaahay ma oga inaadan igu dhibsani waayo asaayad haddii iga degto wejigayga waa soo laaban doonaa laakiin intaas waxaan rajaynaa inaad ii samri doontiin waa idinka rajaynayaa aanad idaawataan aadna subscribe noo saartaan soo ugu dhaqsiyaba 300 haddaa gaarnane ilaahay marxuumkaas wax u anfacaya aan ugu qabanno marka kor iyo hoos lagama maarmaanka idinka waaye waxaan rajaynaa inaan hadalka idinku dheeraynin halaanka badan masii hadalka inaa ooyna ma rabi insha allah biidnillaahi alkariim isku soo noqod wanaagsan waxaan sugaabo waa idinka dhiirigelintiina iyo commentyadiina quruxda badan leh iyo inaad noo sheergaraysaan si channelka dad ugu soo xirmaan agoomadaas idinka oo u turaayo oo u danaynaayo waayo 3 sano ilmo ani wiilkayga 2018kii aan dhalay bishii sagaalaad hadduu 3 sano galay maalinku wiilkayga 3 sano buuxiyay dadka snapchatkayga ku jiro aabihii wuxuu usoo gaday way arkeen marka wiilkayga hadduu 3 sano galay bishii sagaalaad uu galay 3 sano gabadhaydana 7 bilood marka ma rabi inaan saqayradaas gaalo isaga geeyo tacab kale anigana waajibkii ilaahay isaaray ay tahay inaan guriga ku dhowrsanaado marka insha allah ilaahay iridihiisa ma wada xirmaano ilaah hadduu irid xiro irid kaloo fura ilaahayna waxaan ka baryaa asagana inuu qalbigiisa qabrigiisa u qaboojiyo hadduu waasac hadduu ciriiri ku yahay waasac uga dhigin ilaahay karfantiisa u jadiidiyo waxaan rajaynaya inuu ilaahay u furay daaqad ka mida daaqadaha jannada ayaan ilaahay ka baryayaa biidnillaahi alkariim idinkana usoo duceeyay iina soo duceeyay inuu ilaahay qalbiga ii qaboojiyo inuu ilaahay iga dhigo hooyo ad adag iga dhigo waayo aniga
إذن لحالة يساد أبتين معي كوريسان ها معيدي إلها ونا حاريس قبل جدا الله واسعيو مركي دي أوغي كارلينتي يعني هو يدي أبيد مركو كارلينتي قبر ياري إهد صدح شان أرور أولا شلابا واكشف علي إهد صدح أيا جرتو هو يدي مركا لغا لابر لابكا لا جرتو إيه هو يدي لشي ayayday dhashay soo ayayday markii awoogay oo dhintay iyo ayadu intay ka dhimanaysay ku dhawaad 26 sano u dhaxeysay soo waxay dhigi jirtay mar walba marka anay aad dhimateen waa awoodo inaan guursaday dhigi jirtay ayada Allahuna xariisa laakiin waxaan diidanaa ay tiri adeer inuu madaxa idinka garaaco say ayayday u ahayd strong woman oo hooyo adag ay ahayd ayayday aniga isoo kariso hooyaday dhashay sideedii amal inaan naqda Ilaahay kare jawaayo diinta aan aqaano علمي كلا أخانو أخلاق ذا أخان احترام ك everything أيضا إيجو صبر بارسي سيدي دي سكونك سينا علمي هيك أول نقطة أيان إلهي كبريا يا بإن الله الكريم إذن كنا جرب كينا وأباهنا هاي سأذن شجع بشمبر قعن ميدك تجو أنت هاي بقى هاي إن دي جرب استأكنا إن شاء الله إذن كرجينا يا من ربينا إذن كل يرينو هذا أمة سنتين برنامج كنا عاو أنت صنو إجي بحق إذن كسب نابا hadan online walaashayna ina garbeeyada soo buuxino dhamaantii barnaamijyadeedan aan fiirsatiin kulli barnaamijyada waxay keentaa qosooyinka qosooyinkeedu meesheedan ka barnaamijyada qosooyinkan meesheedan kaga sii wadeysa xarajeenaya hadan online inaan anaga kulli dhinaceeda soo istaagno youtuberada waaweyn waxaan ku codsanayaa barnaamijyada hadan online ay soo guriso in aad share gareysaan mar walba agontas oo wada shaqeeyaan anaga lacag bay idin karabna waxaan idin karabna mala waxa idin karabna le inaana support gareysaan oo hodan inayaheeda ee marna xariiri dareen marna ay xariiri dareemin hodan walaashay barnaamijkan maanta inta soo noqay waa aniga walaashay Faiz Amir iyo walaashay hodan online oo idin leh fi amanillah Soomaaliya nabad.